Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaa xilkii lagaga qaaday taliyihii ciidamada booliiska Jubbaland iyo taliya ku xigeenkii ciidamada booliiska maamul goboleedkaasi Jubbaland, waxaana sidoo kale xilkii laga qaaday agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee maamul goboleedkaasi. Wareegtadan ayaa lagu magacaabay mas-uuliyiin cusub oo xilkaasi buuxin doona, waxayna u dhigneed sida tan ujeedo magacaabis taliska hay'adda amniga Jubbaland. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa 4-72, farqada shanaad ee ku aaddan madaxweynaha ee magacaabista xubnaha golaha fulinta Jubbaland, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka hay'adda amniga Jubbaland. Markuu la tashaday madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland magacaabay kow sare iyo Guuto Cabdi Sheikh, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jubbaland; labo sare iyo Guuto Maxamed Guuleed Xasan, taliya ku xigeenka ciidanka booliiska Jubbaland; saddex Maxamed Axmed Sabriye. Halka sidoo kale uu magacaabay agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye. Wareegtadani waxay dhaqan galaysaa baa la yidhi marka uu saxeexo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Xilka qaadista mas-uuliyiintan waxay ku soo beegmaysaa xilli xiisadda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay cirka isku sii shareerayso. Axmed Qani Jaamac Xirsi, Star TV, magaalada Hargeysa.